السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادي السلام أمد الصومالية تسولو وهذا كل جين صلى الله سبحانه وتعالى جمعة مباركة إنه إذن كل جميلة جوكتان بقى أنه جمعة كترنا عدي أي أولا ما تينا إلهي كأقبلو عدي هذا كترتنا إلهي بركة ده السيو ساعة الإجابة أنا الله نوافجيه. أحبتي الكرام، موضوع أساد وجدان عنوانك waxa aad ii xanuujiyey oo i dhibay dadka lagu laynayo galmudug. Arrintaas qof kasta oo muslima oo Soomaaliya inuu ka daqnado weeye. Wixii dhacay yaantii hore oo askarta la laayeena kelmad baan ka iri, aan hadal ku dhex daray, haddana kelmad baan ka oranayaa: dadka in la laayo sax maaha. Qofkii qof dilah ha ogaado inuu adduun iyo aakhiraba seegay, horta ha la ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka baraha bulshada ku jira oo dadka isku dira: ogaada afku dhiig la tahay, ogow haddaa ka shaqaysi dad inay islaayaan inaad aakhira lagula soo xashrinayo dadkii qaatiliinta ay wax laayay. Dadka dhiigga daadinaya qof alla qofkii ku taageera ama kelmad ku taageera ama caqli ku taageera ama talo ku taageera ama ma garanaysaa dhaqaale ku taageera ama awood ku taageera dembiga wuu la wadaaga. Horta taa ogaada. Culimada muslimiinta oo fuqahada waxay yiraahdaan qof hadduu u yiraahdo, midna oq yiraahdo, midna tul yiraahdo, saddexdaa nin, mid qofka afraadna uu yiraahdo ha la dilo, uu dilkii geysto, saddex qofna ay qaybsadaan ha la dilo kelmaddii ahayd ay qaybsadaan, afartaa qof waa isku dembi, kulligood waa dembiilayaal, iyaguna amarkay baxsheen qofna waa fuli. Marka horta qadiyada hal ogaad. Nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri laa yazaalu almu'minu fi fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka hoo rumeeyey ka zuuli maayo inuu ku jiro fii fusxatin min diinihi, diintiisa meel waasica inuu ka fadhiyo, inuu meel wanaagsan oo waasica fadhiyo ka zuuli maayo ilaa uu dhiig xaaraana daadiyo. Qofku mar hadduu dhiig xaaraana faraha la galo waa halaagsan. Nin baa nebiga weydiiyey sallallahu alayhi wasallam, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, nin mu'mina qofkii kas u dila towbad ma leeyahay? Markaasaa nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay, su'aal buu ugu jawaabay: annaa lahu tawba, annaa lahu tawba, annaa lahu tawba. Saddex jeer ku celiyey: see buu toobad u leeyahay, xagee toobad ka keenayaa, xagee buu toobad ka helayaa, xagee buu yacni. Subxaanallah, qofkii qof muslim ah gardarro ku dila, qof alla qofkii ka qayb qaata dilkiisa, qofkii wax ku darsada oo taageera, asagaa yaqaan aakhiradiisii way wuxuu iibinayo, adduunka iyo aakhiraba wuu khasaaray. Adduunkana dhiig buu galay, aakhirana waa khasaaray, naartu galaya. Nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu kaloo inoo sheegay aakhira marka la yimaado, qofka qaatilka ah waxaa jeegada soo qabsanaya, halkaa jeegada iyo qadaadka soo qabsanaya qofkii uu dilay, oo dhiiggii uu ka shubmayo, qofkii la dilay oo dhiiggii ka shubmayo. Markaasi wuxuu leeyahay: yaa rabbi sal hada bima qatalani, yaa ilaahayow bal qofkan weydii wuxuu igu dilay. Markaasaa waxaa la oranayaa: ka qisaaso, anta washanuka bihi, iska dhici baa leeyahy, ka qisaaso, ka aarso. Naartuu ku ridayaa, intuu kaxeeyo jiido buu naarta madax madax ugu tuuray. Marka wuu ka aarsanayaa, naartaa dad badan lagu ridayaa, dad badan dadkii ay laayeen baa ku ridaya. Looma ooyaan bay Soomaalidu ula baxday meelaha qaarkood. Arrintii marka maalintii dhoway dhacday oo horena meel ka dhacbay ummadda Soomaaliyeed ku ahay, waxyeellay ummadda Soomaaliyeed ku ahay. Midda hadda dhacdayna Soomaali bay waxyeello ku tahay iyo ummaddeeda, waxay waxyeello ku tahay dadka muslimiinta oo dhan. Kuwa la laayay keliya kuma aha, inta la laayay iyo inta ka xanuunsatay iyo inta annagoo aad uga fog aan ka mid nahay oo xanuun nagu haysa oo dhib nagu haysa oo walwal nagu haysa, kulli intayadaasoo dhan bay dhibaato ku tahay. Qof kastoo muslim dhib bay ku tahay. Waxyaabaha aan u malaynayo Soomaaliya inay la degila adahay,
يعني أم لين ما يمه الله هو إن اللي دقي لا ده هاي أو أي ميل وجاري لا ده هاي أو أي مجراني سهرة وقص عن لا ده هاي أو أنت استفت الله يسوع يستو اللي يسقف فوق لا يهاي وعدتك مساكين تها اللي دادي اللي يقود كرد هذا اللي دادي واللي مؤيان كله رب حي ومقعيض الله رب حي وخلاص وحن مغلي تري كوير هذا هبل هبل باكوس عام بحي يعني قف بقى اللي دليا قيمة له وشرف له ومعروفة وقف وينه واحد دولي وان لاقون قاتل اهو ديجي عبه بدلية قف كي والله برانا يا مجلس يا دلي هبل هبل دمي يا دلي مد يرو هبل اللي يرهلا دلي هبل كاساس وكسو عام بحي هو كسو عام بحي قف ديجي سكسو عام بحي قسوات عام باتاي إلهي أكتي سنة عام باكتاي قاتل باتاي ديجي عباتاي حرامي با آخره نار تدلي باتاي ليش على ذا هو النار إلهي سبحانه وتعالى وحذيري من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا قف كي قف قرد الركود دلا وحلم دي هاي ومدم ودن تتك النور ودن اللي نف هل نف قف كي قرد الركود دلا نولو نولوشا تتك النور ودن بنا آدم كودن إنو لا يبو إلهي أكتيس وقد جيه سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم حديث كلام حكير لزوال الدنيا وما فيها أهون على الله من سفك دم امرئ مسلم بغير حق قف مسلم أو ديجي سكرتر الله داريو أي إلهي كقعلوس الدون كدن أول هلاقو حاكو طلع قاتلو حاكو طلع فكو ديجلو أديقو أنا وحبد دلين هدان أحلو النار تحي وأفكاقي عادي أحلو النار كنو غطي ودادك اسكو دريسيد يا بلايدا افوفيس اهل النار كو تحي بل كور بل كور يعني كور ادو ان يعني دلك بتجوغن دبلها جوغ ان هذا الكي ات سوشيال ميديا سومريسي انت واخ لو لايو اخره يا ادوم بانا سيكتي بل كور يا كاغل ليتا عندك كاغل ليتا ايتا نين كاغل ليتا مجرو ادون كنا وا هوكتي او نين عيبيسن باتحي او وركاغي لما قل او امد وا كو برتي أو فتان شريرة أو الشر وضع باتا وأن خيرك وحبك له هين والشر آخرنا وحات هاي وحان فائدة لهين وأهل النار وإلهي سبحانه وتعالى ونعبي هاي وكفك نبي محمد صلى الله عليه وسلم يددك على خيرك أنت بكفك بعد نقط وانت أصلا نقط أرنتي كدع ذي إيري هذا قلم ذو حال كيدو محوية نمان كي ما أنت ددك اللايي ama shalay oo la leeyahay waxay u laayeen iyagoo ka aarsanaya in dilkii qoladii hore loo geystay waa dhalimiin wey waxay dhalimiin ku yihiin qof miskiina oo bari ah oo aan dambi gelin bay dileen iyadoo waliba aan ogahay oo maqlay dadkii dadka laayay inay xirxiran yihiin waa laga dambeeyaa marka ujeedadaas meeshaas ujeedada ka dambeysa waxaa la rabaa ummada in la isku fidneeyo oo aan la degin ninkii ninka dilay waa xiran yahay wuxuu dalban karaa in loo dilo anaa dilanaya halay siiyo dhihi karaa haa yeelay wa man qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura ilaahay baa u hiiliyo u gargaaray qofkii qof laga dilo oo madluum isagoo aan la dilo qofkii qaatilka ahaa isagaan weligaan gacanta ka saarayna sultaan baanu siinay xujaan siinay uu kaga aargoosto هذا عيل قبتي ونيجي نيكا قدلي بابا لقوها ياه ما كان قصاصتي وتراد هلا اي قصاصه ها كنت لي ساقف بريئه وابرياءه ومال سكفر يو مسكين وان دم بكل هاين وشعبه انت اللو لي ما هذا حبال بابا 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 لقو الله ياه وليس حلا قران كرمه ووحي هل كائنا ديكي مصائبتي هل كائنا ديكتيوي ان الهي سبحانه وتعالى وحاوي دي سنة ياه dadkaas masaakiinta oo lalaayay inuu naxariisto inta dhaawaca ah oo dhibaatadu soo gaartay Ilaahay subxana wa taala inuu booga dhayo dadka ehelka iyo qaraabada ah oo xanuunka iyo dhaawaca iyo dhibaatada la noolna Ilaahay subxana wa taala inuu dambigooda ku dhaafo aakhira iyo adduunba inuu Ilaahay subxana wa taala ugu bedelo wanaag yaa Ilaahay uga rajaynaya halku muxuu yahay kuwii hore oo dadka laayo xirxirnaa iyo kuwa hadda dadka laayay oo la soo qabto labada qolo oo inta la isku daro meel lagu wada laayo halka
kaliya oo meeshaa galmudug ka jira intaa wey xalka kaliya oo nabad lagu heli karaa nimankii gacan ku dhiglayaashaa inaysan baxsan wey oo kulligood meel lagu wada laayo oo qoladaana qoladii ma garanaysaa waliyulmaqtuulka ahaa loo dhiibo qoladaana qoladii waliyulmaqtuulka ahaa loo dhiibo oo labadii qoloba la qisaaso xalku waa intaa oo markaa dadkii dhintay dadkii laayay iyaguna aakhiro aadaan oon waxba ka harin xal baa la gaaraya markaa oo dadkii beelaha ahaayoo la damcayn laysku diro sidaa lagu kala qaboojiyo that is the only solution haddii intaa wax yar laga dhimo faa'iida ma jirto in yar haddii wax laga dhimo faa'iida ma jirto xalna la heli mayo way soconaysaa aanaa soconaysa waxa la yidhaha berriba haddana kuwa kale la dilayaa saadaba haddana kuwa kale la dilayaa saasay isu daba soconaysaa xal kale ma jiro intii hadda wax laysay oo dhiigga qabtay oo gacan ku dhiiglayaasha ahaa waa la wada yaqaan ummaddu waa istaqaan waana la ogyahay warkuna ma qarsoomo ha la soo qabqabto kulligood meel ha laysugu keeno ha la qisaaso xal kale ma jiro qadiyadaa intaasan ka oranaya ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu weydiinayaa dadkii dhibaatadu ku dhacday dhibkooda inuu ilaahay ugu bedelo dheef ugu bedelo adduun iyo aakhirana wax ka kheyr badan wixii ku dhacay inuu ilaahay ku siiyo qadiyada markaan ka gudbo qodobka labaad oo aan ka hadlayaa waxa weeye dadka social mediaha ugu jira edabdarada iyo waxgarad la-aanta iyo magaraysa caqli xumada iyo haddii alla kuu roon yahay diin la-aanta iyo magaranaysaa haddii magaranaysaa yacni waxyaabaha noocaasa ugu jira warhoy dadoo ilaahay ka cabsada dadka caydooda iska daaya dadka hala dhaafo dadka shacabka caydooda iyo qabaa'ilka hala daayo nin qabiil caayaa nin sharaf le maaha sababtoo ah qabiilka cid kastaa ku jirta awliyaa ku jirta ilaahay subxaana watacaala culimaa ku jirta ahlu sharaf baa ku jira dad cuqaalaa ku jira dad wax ahbaa ku jira dad qiimalaa ku jira dad xunna waa ku jira qabiil walba dad xun waa leeyahay qabiil walba dad xun waa leeyahay inta xun marka magacooda laguma caayo qabaa'il in qabiil caaya hadaa aragtid waa qof aan gob ahayn oo wax ka dhiman yihiin oo aan sharaf lahayn qabiil qof caaya hadaa aragtid waa qof aan naf lahayn warkaas oo kooban waa intaa waa qof aan naf lahayn macno ma leh qof qabiil caaya hadaa aragtid ama aaminsan qabiilkiisu inuu qabaa'ilka kale ka fiican yahay waxyaabaha khaladaadka ah oo dhacay ayay ka mid tahay soomaalidu dadka qaarkood inay ula baxday looma ooyaan qabiilkayga baa kaa fiican anigu ree hebel baan ahay lafta geela badhaanahay xaggaan galaa xaggaan ka boodaa qof aan aadan ka iman miyaa jira iyo dhoobo ma qof cirka ka yimi isagoo dahabaa jira oo goldi ah ma qof aan dhiiggiisu gaduudnayn baa jira qof aan naf yarahi ku jirin oo haddii xabad lagu dhufto aan dhimanayn miyaa jira ma qof aan aakhiro u socon baa idinku jira oo aan godka la gelinayn oo la aasayn isagoo qaawan oo mara lagu duubay ma qof aan godkaas la gelinayn baa idinku jira minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa dhulkaanu idinka soo saarnay marka hore idinka samaynay dib baanu idinku celinaynaa hadhowna iyadaanu idinka soo saaraynaa oo laydinka soo xashirinaya ciidda qofaan ka imaan baa idinku jira oo isagu dahab ka samaysan ma xasuusataan shaytaan wixii uu ku fidnoobay shaytaan wuxuu ahaa nin caalim ah oo cibaado badan oo weli ah ilaahay subxaana wa tacaala oo intuu darajo aad u sarreysa cibaadada iyo khuduuca iyo khushuuca ka gaaray loo dallacsiiyey inuu malaa'igta la shaqeeyo ka mid noqdo oo la joogo malaa'igta ku jiray shaqadu wax ka haya madaxdu ka mid ahaa sare nin darajadaas isagoo jooga ah ayaa ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta inta jamciyay wuxuu yiri waxaan abuurayaa nin aadan la yidhaahdo khaliif baan ka dhigayaa khaliif waxa weeye arladaan siinaya isagaa mas-uul ka ah dhulka dhulka waxaa kaga horreeyey oo haysan jiray oo meeshaan joogay jin isaguna jin buu ahaa qabiilkiisu jinkii intay wax badan qaseen oo khaladaad badan sameeyeen oo dhibaato dhan geysteen baa ilaahay wuxuu amar ku bixiyey in dhulka laga sifeeyo 2000 oo sanay joogeen dhulka oo iyagu ka ahaayeen khaliif in laga qaado oo ilaahay khaliif u sameeyo malaa'igtii waa dacwoodeen oo waxay yidhi ilaahow insaanka aad leedahay waan abuurayaa oo khaliifka dhulka uga dhigayo ma dhiiguu daadin doonaa dhibaato samayn doonaa xaaraan buu geysan doonaa khaladaad oo dhan buu gelayaa maxaa ku falaysaa annagaa kuu joogna intaa ku caabudayna dikrigaaga afka ku hayna weligaya aan ku caasinayn annaga addoomo ah wanaagsan oo aadna haysataa
maxaa ku falaysaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, wax idinaan garanayn baan garanayaa. Oo maxay tahay? Inuu u abuuran yahay khaliif inuu ka noqdo dhulka, dhulkii banaanaa oo cidlada ahaa inuu camiro oo shaqo ka qabto oo yaqaan. Ilaahay wuxuu baray magacyadii oo dhan, magacyadii baa la yiri idinka tiriya, la yiri magacyada waxaan waxa la abuuri doono aan jirin baa la tusay. Baabuurta iyo diyaaradaha ayaa ka mid ah, kombyuutarka iyo taleefanka iyo Facebook iyo waxaas oo dhan baa ka mid ah. Ashyaada imaan doonta magacyadooda oo dhan baa la baray, Ilaahay subxaana wa tacaala xafidsiiyey. Markaas iyaga waxaa la yiri idinku sheega magacyadii, garan mayna yiraahay yaa rabbi waxaadna bartay un baa naqaan. Ma garanaysa laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim, adaa wax yaqaan allow adaa xakiima, anagu waxma naqaan, intaana bartay keliya naqaan, kumana jirin kuwa. Markaasaa leeyahy yaa aadamu anbihum biasmaaihim falama anbaahum biasmaaihim qaala alam aqul lakum innii aclamu ghayba asamaawaati walardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri mawaana idinku dhihin anaa wax og, wax badan baan ogahay idinan ogeyn, mawaana idinku oran. aadan markuu sheegsheegay magacyadii ilain waa loo abuuray khaliif isagaa ka arlada isagaa loo abuuray. Shaydaankiibaa waxaa la yiri marka isagoo malaa'igtii ka mid ah baa la yiri usujuuda, marka ninkan sujuudu salaam, soo dhoweynta sujuuddeedii ku sujuuda la yiri, iyo salaantii. Wuxuu yiri no, anigu waxa kan usujuudi maayo. Wuxuu arki jiray isagoo meel yaalla oo dhooba ah oo muddo meel yaalla, markaasu saa intuu agmaro oo saa u fiiriyu dhihi jiray war waxa kan muxuu ahaa, waxaan bal fiiri, yacni dhoobada laga abuuray oo wasakhda ah. Isaga waxaa laga abuuray naar baa laga abuuray dab olol. Markaasu wuxuu yiri waxaan bal fiiriyso hadhow baa markii la gaaray sujuuddiiba wuxuu yiri ma u sujuudayo. Markaasaa alla wuxuu ku yiri maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, ibliisow maxaa kuu diiday inaa u sujuudo waxaan gacmahayga ku abuuray, ilaahay labadayda gacmoodan ku abuuray. Astakbarta am kunta min alcaal, ma kibirtay, ma isweynaysay, mise kuwa kor isu qaadqaado isfuuqfuuqiyaata oo qabyaalada iyo balaayada ku jirto? Ha, markaasu wuxuu yiri ana khayru minhu, waxaan anaa ka fiican buu yiri, maxaa ugu sujuudaya isagoo ha isujuudo, anaa ka wanaagsan. Oo maxaa kaga wanaagsan tahay? Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, aniga naar baa iga abuurta dab dhalaalayo shaxshaha, isagana dhooqaad ka abuurta dhoobo iyo ciid iyo wasakh, maa layska dhaqaa hadday dhoobada ku taabato? Waxaasaa ka abuurta. Marka kibirkii qabyaaladeed oo uu ku faanay shaytaan oo uu yiri anaa ka fiican aadam, muxuu ka dheefay qofkii ugu horreeyo qabyaalad ku faanu ahaa? Xagee buu ku dambeeyey? Matruud min raxmatillah, jannadiina waa laga soo tuuray iyo samadii, malaa'igtii waa laga dhex saaray, naartaad ku waaraysaa fiina abadanna waa la meeshuu ka toobadkeeni lahaana. Kibirkii iyo isfuuqfuuqintii iyo iswalwaalkii iyo reer hebel baan ahay, hadde aniga waa la yaqaanaa maxaa lagugu yaqaanaayo, nafoo aa leedahay, soomaali xunoho madow baa tahay, maxaa nafoo leedahay? Who are you? What are you? Dahab iyo goldi baa lagaa sameeyey, luul baa ka samaysan tahay, diamond, subxaana allah, yacni maxaa ka samaysan tahay? Maystaqaan horta adigu maystaqaan, hurdaa ku qabata markaasaa dhacdaa, hurdaa intay ku qabataa dhacdaa, gaaja intay ku qabata joogi karimaysa, dadkaa laynaysa haddii waxa cuntidaa weyn. Marka cuntida waxoogaa joogta, calooshaa lagaa qabtaa, musqushaad gashaa, waxay ogtahay baa kaa soo baxa. Maxaa ku faanaysaa? Maxaa isla waalaysaa? Cirka maxaa la maraysaa? Samada maxaa u joogtaa? Dadkaa ka mid tahay, ummaddaa la mid tahay, ummaddaada la mid noqo. Know who you are. Raxim allahu imra'an carafa qadra nafsi wantaha ilaa maa qadar, ilaahay ha u naxariisto qof isgartay, awooddiisa gartay, limidkiisa fahmay, oo markaa ku ekaaday limidkiisa, aan isdhaafdhaafin waxa uu yahay, qof aan wax aqoono iska dhigay qof wax yaqaan, qof aan waxba garanayn iska dhigay qof wax garanaya, qof ma garanaysaa naf aan lahayn oo naf isu yeelaya iska dhigay khatar, cirkaas u maraya naf ma leh, shaxshax baan ahay, qof aniga ila midihi ma jiro, adduunkaana u sareeya, yara. Aakhira wax ku yaal male. Dadka caaya, dadka balaayada ku akhriyaya, dadka qabaa'ilka isku diraya, dadka 24 hours u jooga social media inay un fasaad iyo shar sameeyaan,
إلهي سبحانه وتعالى كحشودة وعلى إذن قبنا يا ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد هاو مالين كلمات إنت ساعة وغرتدو أدرتيد إني ساعة كنت جيزو إنت هذا الشيء تدين وهذا الكساء كنت جيزو وأكو قرنت على أسكالي هذا يقان ساورا دي الجرينيس وعب الله يسوكو فانيا أنا كاعي بدني أنا كابليس بعد الله يسوكو فانيا هل كاسي مريسا سبحان الله يعني نف مله وقف عن قيمة لهين أو حبقرين وأكو سهري سؤال دور جرلي ويدي مرر بدن باو حنكا هذلنا سياسيين مركزان كرباش كلا دالنا ونرهنا مقرنسا وه كوربتد أو وحاسي مقرنسا دالكي بيدعين يعني. ونبين وهيان That's حقائق وي That, those are facts وحا اللي دها ودد بدن ايويديين شيخ مبنان تاي دو حلقا شيخو لابا مسلا عني دين حسوسيني يعني. مدو آيات قرآن منو مسلا فقية وقاعدة فقية وقاعدة قرن دونتان دبك قرن دونتان منكر كورت إلا رديو من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان حديث صحيح وهي النبي صلى الله عليه وسلم كسوا قفكي منكر أركه أو حمار أركه وإنه رديا أو كعنتك قبطها كعن ما هي سمعنا ما قرأي كرنوني ما كرنوني ما قادي كرنوني معانو سهري فإن لم يستطع فبلسانه عربكو كيتريا عرب كان كي قادينا لماك السياسيين تاو ضلك الظلمك كوهي ودتك صدق اللين يسكدريا oo waxaan ka dhexfaayeysto dhiga umada iyo lacagaysta karbaash inaan kala daalno aan wax ka sheegno waxay yihiin aanu ku sheegno yaa noo banay hadiiska sanu banay arabkan ku sheegayna dalim way hebel waa fasiq hebel waa saas saasayno waa dadka siyaasiyiinta iyo madaxda shacab ma shacab waxba laga ma sheego shacab waxba laga ma sheego qofkii mufsida oo isa soo qallajiya baan iska dhicinayna waa qodob qodobka labaad ilaahay subxana wa taala wuxuu yiri إن لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم إن إلهي سبحانه وتعالى حمان هذا الماجس أما أي إن لا الجهر ما أقوله إلا قفك للظلمي موي كاو اللي أقوله حديث صحيح عن حكير النبي صلى الله عليه وسلم مطل الغني ظلم يحل عرضه وعقوبته قفك الظالم كأه دتك متغني والعقه يسته هذا العقل كويلتي وأكمر ميريو waxa ku banaa inaa ayadid waxa ku banaa irdigiisa inaa ku dhacdid sharaftiisa inaa dhulka dhigtid mowjeeda laakiin rabbi subhanahu wa ta'ala in hata wuxuu ku banay oo uquubatahu inaad ciqaabtid hada awood u leedahay karbaash kala daash inta soo qabatay intii uu ka qabay ka jirad annagu marka hadaanu shacab nahay waana la dulmiye niman baana dulmiye tuug ah oo isa soo baxaystay oo meel walba ka yimid oo kulligood xaab qaadan waxba ka tegin badi iyo berigiiba waa gadanaya haddaanu iska aamusno yaa naga dhicinaya kuwa qabyaaladii ay maskax martay oo kuwaan hadda ka hadlaya oo isagu reer hebela oo dadka ka fiican shaydaankii ciidankiisii qabiilkii shaydaanka ilaa qof kastoo qabiil ku faano qabyaalad ay xamaasad yacni uu ismadax maraya dhiigaa ku karaya naaga arkaysaa rag caayaya culimo iyo wadaado iyo caayaya war wadaadku wuxuu ka hadlayay waxaa garan kartid maaha gabar yahay gurigiinni fariiso caruurtaadii iyo ninkaagii iyo ku mashquul mawjeeda annaga waxaan aanu samaynayno nooma sahlana laakiin we have to si aanu wada u furno si ay u baqaan nimankaa tuugta berri markaan qabanno oo aanu soo qabsanno aanu soo bandhigno waxay geysteen iyo dhibaatada ay dalka iyo dadka ku hayaan aan sheegno inay baqaan radci haddii munkarka la radiyo oo la yiraahdo dhaalimiin baa tihiin tuugaa tihiin xaraamiyiin baa tihiin la yiraahdo waa kabanayaan mar dambe u noqon mayaan ma ujeeda shaqadaasaa culimmadu wada kuwa marka caytamaya iyo kuwa aragtidooda raba inaan ku shaqayno annagu aragtidaada kuma shaqayn karno isku madaxna nama saarna isku sina uma fakarno maskaxda aan tuujinayno waa taayada taada ma haysanno waxaa dhici karta inaan nagaga saxan tahay aragtida laakiin annagu intaanan karnaa this is what we have waxaan ballan qaadaynaa oo keliya inaanan u kala qabyaaladayn nin kastoo dhaalima hadduu annaga nala dhashay iyo hadduu adiga kula dhashay iyo hadduu kaa la dhashay iyo hadduu taa la dhashay kulli karbaash baa u qoran ballan weye taas mid alla midkii dhib nagu haya meeshuu doono waddankaa ka joogo meeshuu doono ha ka yimaado qabiilkuu doono ha u dhasho karbaash buu xaq u leeyahay waana helaya taasaana kuu ballan qaadayn inaanaa u kala hiilnayn oo aanaan kala gurayn oo aanaan cidna daynayn edab daran oo dulmi wada iyo fasaad waxaan kaloo rabnaa
إن لا فهمه وحليه ودنيده ودين قفكو دلكي سينو دفاع ده ودين بل وابا من أوجب الواجبات واجباتك هو وين ويقفك إنه دلكي سدفاع ده إن دولة النمال اللي هرو ودلك ودسمه وحمر بعد أن كانت ما كانت صدق سنة كدب أي ما أنت حتى دبر كي يسد إذن كم وقت تصور كاس إن أي ما أنت دب الله بطه وساء وصو نقطة وروح لاس أيالته أنت كشقين يسأل لغو تاقيرو أنت لسه يسأل لغو تاقيرو أنت مفسدين تأوربت إن الدميسيو بربولي سأل لغاد عيوه إن كان أدق لك يا قبطوي إن أنا أفكا أنه كجهد النووي عندي كأن أقول هنا يدع الله يرحمه إن كان كذا قبط أما يقول الحق ولو كان مرة أما تعلو أما تعليسن وحانو دهينا وحقا تاوى بلن عندنا نقب قمن أبو ذر الغفاري رضي الله عنه بحديث كوري يقول الحق ولو كان مرة إن فتاوى بحين تري ولا هندد دور ترى اللي هندد معاوية هنددي جوتي بالير فتوى ذا رضي الله عنه وأرضاه وحجر مي والله يا دان وقهيبي سيفتها ده حلقة إيقا سارتان وإنت يسندنا عن كرأسه قدبين عن أقهيبي عن كلمتك قارسين كروح طوريا لقل قوسي نبقى إيدر دارمي خليل أوصاني خليلي بديتري صاحب كي خاص كأها وإيف إيف إيف إيدر دارمي إنا نحق الشيغو هب خرار هذه تامر كواب اللب ضد كمرك عيتمية ورد يا رجالو إذن كنا هيس دالنينا بو كنا هيس كوا صخيننا أنا وكله أنت أكو هري ما إنه ود أكتي هذا سنوات بان ودنا 2012 بان بلابي إيه بس 2011 بيهد بان بلابي إني ما كان سياسيين تا إنا أنكر باشو أو أن مقرن سا أن شيغو عد الله عدي دلك بوبتي ي مقرن سا أنا ولي بان مقع عبين وهذا ما هو حكوس ودر داري مقع يلا لكن هالك عشان كسر بلابي دلك إنه والله هيس تا وروالي نكسر دولي وركك عمشة بلايد إنه كسر دوشة الشباب بقى كم ده وده ده كم ده قرن ها قرك يقاسو كليلي واتوكنية سلا ده يكوتشران مساجد يعني ومصيبة مصيبة قرله وي ومصيبة ولاد وي مصيبة دين شيخنا يسوق قبنا يسوي بقى كم ده وها كم ده وحنا كسر دولي نين إيمان كبيلي أو العقل هادين يو آخرية أدون مين ده عندك راهي مين آخرية أدون بس ساجي بنوسر دولي تتك شعب كا بدام بقى موقتا غير مقدش بدام بقى موقتا ما انتو ان بالو علني يا يلي ميان لو ما علين كرو لو ما علين كرو ما رباني لو علين وهاي رباني قروح بدنا مقدش ما لو نولادو كو ناكسني ما جرت اغاغار كيدو روا نعمه يعني على لسان الحال والمقال ونعمه يعني بلعد واركتين الى الجوهر الى بلد وينه نعمه تهلا واركتين دنك كلنا كاد افغوي إلا جناله قريولي سيسعو إلا كنترواري إلا كسما يسعو برواغو دن كان كالهداء هديدو واللوين نكي دا مرتدي ورمحن يعني دول كبيرها إيو قروح دا إيو معانك إيو يعني لشة تالة دل كاينو لهم هاي كايس أدون كور دن بأو سؤال بستي عان بقلي سعودي قاو عليها ورلو وريتيني صومالي دالحيس إن لو آدان كدقينا وها أموقت السعودية الإمارات كإيو قدر إيو كويت إيو خليج كا وها أموقت الصومالية وصون قطعي الصومالية هذي صون قطعي يدا وريبه هذا البحر وعالم كودن ككلتيمي أو لغات كستكو هذا شه أو خبرات كستلتيمي علماء إيمان يسون ما دكست متخصصين كوا إيمان يسون الصومالية وين دقائق يسا عالم كي كهر مريسا وها يعيا وح يعيا وح كلام هاي خيرات كاس إني أما عبوريان أما يوقعتان هذا الرحوة مركا اللي يستعماله والله يسكا كهوركيان والله يسكو كهدفته ومركا أدوك يسكو عديد وقبيالات إيا بلايا اللي ينبحدقه واللي يرهيه بالبا ماشا يستقي يرهيه بالبا أنه براي من استركا على الله ورمحاكو فلا يساوي عليه كل قوة هقاتين حكمك عدي ربطه دلك هلا هقاتي دلك أون هلا هقاتي وهلا ديسو وانو عن شقه هلو وعن قناعسي هلو وميلان كو قناعسي هلو واركيسان حمر رك أصحابتي ده هو إلى صهر لي نين اللي يراه هو دولة عاد معارض جواها أورير تورنتا نين هذا يو عاد معارض جواها بحمر تجي مركز وصار كي وحي على برواقة وحي العقبة ميل لك ردي قال لي معاك يا نبي عنري وحيري دولة دو شمت أفرتي سنة هدا أي شوكتي
مش شهر شوك تعب بحنيس او باشا ريت برشاد ريت كاه اما شغالها ريت كاه يو اذا ماذا او مدول لبات شهر اما صدح شهر لول لابي مشاركي وحي مركي مركي هايستان العقدة تكو هايستو باور اوف بيرتشيس وحل يرا دا ايماني نولول با ايماني ستدكو حبي قدانيا انت قدانيا نربي قدانيا كان بيع هايستا الار تي سيبا لغا قدانيا كان العقدة هايستا وحي سيبا عنايا مقرانيسا نولول نولول بالقليا dalkii barwaaq ka dilacaysa guriyaha la dhisanaya baabuur baa la gadanaya laamiyaha la dhisaya adduunkii wuxuu u socdaa waxa mid kale weynaanaysa daairada dawladdu ay ku shaqeysaa si weynaanaysa maalin maalinta ka dambaysa oo ilaa meel fiican gaaraysa ishaysashada iyo isla socodka iyo barwaaqada iyo wadajirka iyo midowga baa sii kordhaya ninkii wuxuu soo laabtay weli ma soo laaban wuxuu soo sheegay inuusan mucaarad ahayn inuu dowladnimo rabo in waxa hadda socda ay tahay wax fiican oo sistema oo kuwan hadday ka tagaan ilaahay kuwa ka fiican inuu ugu bedelo ka sii fiican oo meeshay joogto ka sii durkiya baan ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kuwan hadday naga tagaan kuwa ka fiican inuu ilaahay noogu bedelo oo meeshii ka sii wada sistemka haddii la habeeyo oo la diyaariyo meeshaa meel wax laga wadi karo wax lagu dhisi karo wey ma ujeeda yacni marka waxaan rabnaa inay ummadda soomaaliyeed ay ogaato inay ogaato yacni waxaan haysanaa wax aan caadi ahayn xeebta waddanka Afrika u dheer kalluunka ugu badan kalluuma waxaa jira adduunka aan ku noolaan soomaaliya lix bilood kalluun waxaa jira guurguuro oo aada qaali u ah lix bilood buu soomaaliya joogaa waddamada kale cimilu raadsadaa biyaha cimiladooda isbedesho uu ku jira iyo jawiga iyo barwaaqada iyo abaarta iyo marka wuu guuraa 6 months buu soomaaliya joogaa adduunka meesha ugu badan wuxuu joogaa baa layidhi 3 week 4 week soomaaliya laakiin wuxuu joogaa 6 months yacni waxaan haysanaa kalluun noocii la doono baabadeena ku jira gas iyo oil iyo magaraysaa baasiin iyo cid alla wax alla wixii barwaaqa adduunka kale hoosteena yaalla beeraha ina ka badan xoolihiibaa falti oo meel walba yaalla lo geel ari yacni intii la doonaan haysanaa barwaaqaan haysanaa qofka soomaaliga ahi uma baahna qori wuxuu baahan yahay qalin uu ku fahmo sidii uu lacag u samayn lahaa qalin uu ku fahmo suu u noolaan lahaa nolol nolosha uu hadda haysta ka fiican wuxuu u baahan yahay inuu helo waqti uu reerkiisa la qaato waqti uu caruurtiisa la ciyaaro waqti uu shaqo tago waqti uu sheekeeyo odayaasha la sheekaysto inuu helo buu u baahan yahay uma baahna reer hebel baa haysta xukunka soo way haystaan aniga hadda hooyaday miday dhashay haddii loo dhiibo what is he gonna give it to me nothing hadduu wax boobayana isagaa boobaya hadduu wax qaadanaya isagaa qaadanaya hadduu wax dhisanaya isagaa dhisanaya maxaanigaga galay maxaa mareeraha iyagaa meesha haysta wasiirada annaga ugu badan horehore dhegaysta aayadda suuraddan dhegaysta si fiican u dhegaysta tafsiirkeedana ku noqda alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir labadaa aayadood bal isduul taag waxaa idin halaagay oo idin waalay oo maskaxda idinka qaaday badsasho annagaa idinka madax badan annagaa idinka kuraas badan annagaa idinka bidhuubidhuubidhuu ha why do you even care haday badan yihiin ma xildhibaanka reerihiinaaba adiga lacag ku siiya ma wasiirka ciddiinaaba wax kugu maqan ma madaxweynaha adiga lacag kuu soo diraya oo ku siinaya xataa shaqa ma kuu ogolya maxaadse uga baahan tahay adigu in wax lagu siiyo adaaba taa jire waxaasaa ku ag yaalle maa shaqo tegtid ma shabaq iyo inta qaadatay doon yara maad soo guratay wax kaluun wadanka yaal ma beer iska beeratay dhulkaas aragtay soomaaliya oo dhan waxaa ku filan baa layidhi kismaayo jawhar keliya ku filan soomaaliya oo dhan wallaahi jawhar iyo balcad inta u dhexaysa soomaaliya oo dhan haddii la dejiyo waa taajiri lahaayeen inta kalena dhulka ay kiraystaan xataa oo ay dad kale ka kiraystaan rabbi baan ku dhaartay waa taajiri lahay fakhrigaa baa ka bixi lahaa gaajadaa ka bixi lahay qabyaalad maxaa keenay maxaa looga baahan yahay qabiil waa in laysu laynaya dadka maxaa loo laynay dadku soo kii qiimaha lahay wax soo saarka ahaama soo man bower caalamka waa lasoo dhoofsaa dadka lama laayo waa lasoo dhoofsaa intaa maraykanku waa soo qaadanaya $350 billion wey intaa dad buu soo guraya soo qaadanaya iyagii kanada waxay ku tartamaan sanad walba intaasa soo qaadanaya maxaa ku hayo mushkilada ku haysa ay tahay oo dadkaaga isaga laynaysa maxaa u laynaysaa dhalinyarada maxaa dhalinyarada loo laynaya maxaa ummadda loo baabi'inaya maxaa nin jaranjaro loogu noqonaya maxaan anigu ugu shaqaynayaa ninaan isku reernahayoo siyaasadda dan kale isagaa dan kale anigu maan ka yeesho dan markaan isaga u shaqaynay anigu maan shaqo tago anigu maan noqdo wasiirka uu rabo inuu noqdo maan kula tartamo
maan shaqo tagose oo taajiro oo barwaaqo intaan helo waxna aan cuno waxna meel dhigto timena aan helo aan markaa reeraha iyo ciyaalkay kula ciyaar xeebtaas quruxda badan oo dheeraatay oo soomaaliya geeska gees ku wareegsan maa ninba meel dego cottage house waxa la yirahda dhisto waterfront guri saa ugu jeeda badda maa dhisati badda saa lugaha ugula jira oo fiidkii goortaad usoo baxay balconiga banaanka usoo baxay hawo fiican ay kusoo gelayso maa dhisatid maa shaqo tagtid xamaal maa gashid maa si fiican wax ula soo baxay dadka taajiray maa ka mid noqotid maxaa ku reebay maxaa kaa dhigay jaranjaro qori buu sitaa waa qaawan yahay macawis buu qabaa xataa kastuuma male surweel ma gadan karo qori buu sitaa qaad baa la siinayaa daroogaa la siinayaa ma garanaysaa xoogaa yaroo bariis garcadaah oo uusan ka dhiman baa la siinayaa waa wadacaad taasi ay u wada gogan yihiin yacni daroogo iyo waxaa dilay sun musiibaa dishay nolol male caruur male xaas male wax uu leeyahay lama arko xoolo male marka xabadda lagu dhuftaana ugu dambaysa xabadda ugu horreysa markay ku dhacdo baa laga tagaa reerahoodaa qaadanaya oo daaweysanaya nin baana ku shaqaysanaya daogow dhallinyarada yaan la baabi'in dadka yaan la lay waxa hadda la laynayo oo kuwii hadda aan ka hadlayo islaynayay labada qolaba waa shabaab wax la laynaya dhallinyaradii wey dadkii dadka wax tari lahaa wey u adeegi lahaa wax u soo saari lahaa maujeeda daaya dadka dilka ka daaya rabshada dhaafa waxaan kaloo rabaa inaan idinka digo hadda ka hor baan idiin sheegay qof maran ma taqaanin qof maran kuwa waxaa jira facebook iyo ku jira iyo social media bahalka maa youtube isqallajinaya soo faristaano saa isusoo faristaan warya waxawey arigu saasaa haru afka u buuxa kelmadda markuu dhahayo waxa wey buu leeyahay xabad wax ku jiraa lama arko wax ka soo dhacayoon wasakh ahayn lama arko because waxba kuma jiro faaqidu shay laa yuuti waa qof maran faaruq ma taqaani empty wey muxuu ku siin karaa isagaa emptya kullu inaain bima fiihi yandax waa kelmad carabiya kullu inaain bima fiihi yandax qof weel walba waxa uu dhididaa oo kasoo shubma waxa ku jira haddaa koob caana ku jiraan aa tiraahdid gaas baan ka shubanayaa gaas kaaga shubmaa caanaa kasoo daadanaya marka qof maran oo facebooka ku jira oo cay iyo edabdarro uun waxaan ahayn aan laga faa'iidayn oo maran dee waa maran yaa faaruq baad maanta o dhan dhegaysanaysaa saa indhaha ku leeda indhahaaga maxaa ugu ciyaaraysaa soo ilaahay kuma siino kuma dhihin wax fiican ku fiirso dhagahaaga maxaa isaga wasakhaynaysaa maxaa qashinkaas u dhegaysanaysaa waay aad u dhegaysanaysaa wax aan naf lahayn oo edab daran oo sakajaan oo ciyaar suuqa waay maxaa ka faa'idaysa muxuu kuu sheegay tala kuma siin karo fikir kuuma keeni karo reer hebel maxaa ina ka damceen buu maanta o dhan meeshaa la taagayay war reer hebel iyo adiga midna ma naqaane orod naga tag macaladii kugu dhacday weligay ma daawan mana dhegaysan ilaahay baan ku dhaartay marar bay kuwa waxay igu soo diraan message-ka la igu soo diraa waa idinka dalbanaya ha ii soo dirinina waa codsi ha ii soo dirinina I don't want them. I don't listen to them. I don't care. wax macna la ii sheegi maayo waxna ka faa'iidi maayo maxaan ku falayaa qof aan aqoon lahayn mid maadiya iyo mid diina mid aan lahayn dakhtar maaha oo cilmi dibiya ka faa'iidaysan maayo injineer maaha oo cilmiga dhismaha iyo yani wixii injineeringka ah ka faa'iidaysan maayo physicista maaha waanu physics inta ka barto maaragtay maxaan ka faa'iidaya diin ka baran maayo diina yacni waa qof maran faaruq qof maran iyo waqtiga kaa qaadin saacadahaagu way kuu socdaan aday kugu socdaan wallaahi daqiiqad kastaa dushaaday saaranta waa kugu xisaabanta ma xasuusataan aakhira marka la tago afar su-aalooda laisweydiinaya ma garanaysaan laba ka mid a waqtigay ku xiriiraan laa tazaalu qadama cabdin ama lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'ala can arbaca afar ilaa la weydiiyo laba lugood oo qof kastaa leeyahay ka kicimayso dhulka ka dhaqaaqi mayso afarta lagu weydiinayo labo waa waqtiga waxaa lagu leeyahay can cumrihi fiimaa afnaah wa can shabaabihi fiimaa ablaah wa can maalihi min ayna iktasab wa ilaa ayna anfaq labana waa xoolahaaga labana waa cimrigaaga cimrigaagii oo dhan hageegeysa su-aalkuu taal weeye waxaan dhegaysanayay hebelow iyo heblan dhegaysanayo facebook ku jiro caytamaya dhaqdhee dhuqdhee dhaqdhee naago isusoo labisanaya karkaraya baan dhegaysanaya kuwa isqaawinaya oo qaawanaan gadaya ha naaga soomaaliya qaawanaan oo waxaan nahay yacni waxaanu nahay dhilooyin mid baa lahayd dadkoo dhan ha noqdeen ma garanaysaa waa sax
ku shaqaysta ha facebook aan lacag intaa le ka sameeya baalka maxaa youtube youtube aan intaa lacag le ka sameeya macaaladii ku dhacday caruurtii bay halaagaysaa oo halaynaysaa oo gabdhihii bay meel daro u kaxaynaysaa ilaahay lacnadiisa kugu dhacday haddaadan hanuunayn ilaahay ummadda kaa qabay aakhira marka lagu weydiiyey cimrigaaga maxaa ku dhammaysay naagtaas iyo nimankaas iyo doofaarta qabaailka haddaay mar dhowey waxaan dhegaysanayay news baan dhegaysanayay newskii baa ka baxay facebooka kor buu u dhaqaaqay waxaa soo galay nin soomaaliya oo meel fadhiya waryaa muqdisho dadka jooga qof walba lama qori ha qaato ha qoryihiin qaata ha laaya dadka la dir mafsid weye mafsid fataana waana waxay u kalifay inaan hadlo mafsid fataana wey ilaahay subxaana wa tacaala afka ku qabay haddii aadan khayr sheegayn ummadda ha la goyn oo balaayaha u sheegnay ummadda mawjeeda waqtigaaga marka ha ku faaruqin oo ha ku dhammayn kuwaa inaad dhegaysatid faaruq ah oo qalalan waxaa lagu weydiinayaa shabaabnimadaadi xaggee ku baabiisa ma ilaahay diintiisa iyo barwaaqo iyo khayr baad ku dhammaysa iyo waxbarasho iyo wax kasbasho iyo nolol mise waxaa ku baabiisay ciyaal suuqnimo iyo tuugo iyo inaad dadka magaraynaysaa khuraafaadka akhriyaya aad iska dhegaysatid kuwa diinta kaa halaynaya iyo kuwa akhlaaqda kaa halaynaya iyo kuwa caqiidada kaa halaynaya iyo kuwa sharafta iyo nolosha kaa halaynaya iyo kuwa maskaxda intay kaaga ciyaaraan khabal kaa dhigaya yani sometimes waxaa isleedahay war waxaan waa og yahay waxaan inaan cidina dhegaysanayn oo rabine muxuu waxaa ugu hadlayaa markaasaa waxaa gadaal ka garanaysaa noociiso tiro badan baa jooga oo dhegaysanayo rabo u sacdinaya dhadhadhadha facebooka goorta baalka youtube ka soo galo kumanaan baa daawanaya wuxuu ka rabaa waa intaa waxa uu akhriyayaa balaayo warar aan la yaabto kuwa aan xaqaa'iq lahayn xaqiiqaa ku salaysnayn oo ka fogo beena buusaa u afuufayaa inaad dhegaysatuu rabaa maxaa yeelay click walba iyo view kasta buu lacag ka samaynaya it's you qofka lacagta u samaynaya marka markaa aragtid ba dhiliid garee balood garee hala hadlin waxna ha ku darsan hana dhegaysan maskaxda iyo caqligan ayuu kaaga ciyaarin taasi waa mid waxaan ku khatimayaa waxaa maanta la ii soo diray message la leeyahay boosaaso masaajidadii baa waxaa laga ururinayaa lacag qof reer walba $30 baa loo ururinayaa in laga gaarsiiyo nolosha waxaa la sheegay dad faamiliyo 8 cisho aan dab shidan baa la sheegay ilaahay subxaana watacaala haddaan aamusaso cadaabi mayo dadkaas xoolahoodii nin baa saa u gaday lacag baa guryaha u taalla waxay wax ku gataan lacagtii u taalla waxay cunaanna waa la'yihin qaarna waa dhibanayaan haddaan marka ka aamuso sida qoladiinaan meelaha ka qeylqeyliso aniga dabcadaynaya aamusaso aan ka aamuso mufsidka meesha haysta oo isagu bisnesyada iyo ganacsiyada furanaya oo saa u boobaya lacagta saa u boobaya sidii tuugadii u urursanaya haddaan ka aamuso soo ilaahay naarta ila geyn mayo ille waa ogahay waana dhihi karaahe soo rabbi subxaana watacaala i geyn maayo meesha daran oo uu socdo soo anaga u raaci maayo soo complicit ma noqonayo soo tuug iyo tuukalkaal noqon mayno tuug iyo tuukalkaal soo noqon mayno ummaddii baa la baabi'inayaa aamusaana la leeyahy war ma aamusayno war wallaahi baana aamusayn waa ninka dadka iigu dhow siyaasiyiinta kaasaa iigu dhow reer ahaan mufsid wey wallaahi qof kastoo gaajo u dhintana aakhira isagaa naarta ku galay rabbi subxaana watacaala xoolaha urursanaya ha ku gubo ilaahay ha ku cadaabo subxaana watacaala adduunka alla ha ku gubo intuusan aakhira gaarin xoolaha urursanaya ilaahay subxaana watacaala ha ku gubo wallaahi qof kasta oo gaajo u dhinta ama ku fakhri u dhinta ama magaraysaa haraad u dhinta oo meeshaas jooga isagaa lagu leeyay dadkii oo nool buu u yimi markaasuu mayd ka dhigay waxa la waxay haysteenna waa laga urursaday dadkii inta lacag feega loo daabacday baa dollarkoodii laga qaatay markaasaa waxaa lagu soo rogay regulations iyo sharciyo aan jirin what is this dadkii midda kale ma hadli karaan dadka localka ay ma hadli karaan juuq ma oran karaan xabsigaa lagu gurayaa kulligood jeelkaa la geynaya markuu jeelka geeyana reerahoodaa leeya biilkana u keena iyagaana xirtay hadda ogow reerkaana biilay juuq qofkii dhahaa nin facebook ka soo galay life oo dad ordayo mudaharaadaya duubay xabsiga ku jiraa what did you do ma hadli karaan marka way baqayaan odayaashii baa baqaya isimadii baa baqaya oo kaadi iyo haar isku lisay yani baqaya gariiri aan ku dhicin shacabkii waa baqayaan culimadii warkeeda daa waxa ugu yiri ninka iisoo diray messageka culimadii baa lacag ururinaysa masaajidadii boosaaso wallaahi way ooyayaan biir kulligood waa ooyayaan kuma dhacaan inay hadlaan hoos bay u ooyayaan war ilaahay mar buu nafta idinka qaadayahay dadka iska qabta
إلهي مر بو نفتي إذن كقاضي يا إذن كو قبع أو رجنمة إذن كتر تدنت هاو أويسا سقوا هاو أوي قف كان وحوذي كرين ومعمولي كرين ومد حوق إنو كواي استماعي كدل وريتي ومد كور نقاتي سعيد إنو ما قلمو إنو ملاح نقضو من يستاهلو إنو حبر معمولو لا بقى برود إنو معمولو ما يستاهل He doesn't even care شرر وين بالقبان يا هلب يبرواغ لسلعي chicken بالعنو يا dadkiina gaaj u dhimanaya dareen la'aantaas lagu nool yahay habeenkeedu yaani barqadi duurkiiba soo toosaa baa leeyahay sawa amsna marka ha ku amsna baan ku amsnayna nolosha waxaanu amsnayna markaan aragno wax kobcayo koray oo dhaqaaqay waxaan dhageystaa isagoo hadlaya buntulan waa dhaqaaqday horebay u soo war buntulan faqriga ay ku jirto waligeed ma soo marin buntulan gaajada haysa adduunka intay saarnayd ma qaban waligeed dadka ca u dhintay laga ma sheegin buntulan waa shaqaysan jirtay waana ganacsan jirtay waxna adaa qaatay waxna kuwa ka hooseeya urursaday ummadii waa faramaranta meelay u dhaqaaqaan male haa talaa haa ku aamusna marka shahraa la qaataa dadku igu soo yaac aniga oo caaya laakiin aan aamusayo oo saan ku haray kuwa aniga caaya iyaga cayda iskale aakhire iyaga la weydiinayaa siciid dani bayna u caytamayaan warna kama u hayo war kama u hayo ma oga walu soo ogeyn mana yaqaan danna kama leh gaajo u dhimanaya hadduu dalka jooga hadduu meel kale joogana ee meelihiisa iska lafalafaysto ma ujeeda waxaan ku aamusa ii sheega waxaan ku aamusa anaa aamusaye ummadda sida ka daaya ummadda ka dhaafa sida waa idinka aamusaya ummadda sida ka daaya haddii kale waxa weeye waa in laydinka qabtaa ummadda waa in laydin habaaraa oo ilaahay laydin baryaa waa in laydin qunuudaa salaatu leylka inaan idinku qunudno ilaahay ummadda aanu weydiino inuu idinka qabto wey yacni ummaddiibaa gaajo u le'anaysa markaasaa lacag la ururinayaa oo businessya la furayaa oo ganacsiya la furayaa ha ummaddu ma oga ma noola ummaddu mana hadli karaan juuqna ma oran karaan xorriyaddii waa laga qaaday waqad wulidii waxraara hooyadood waxay dhashay iyagoo xora waa hadli jireen dowladaa jiri jireen weligoodna waa hadli jireen hadda ma hadli karaan juuq xataa ma oran karaan ma ujeeda waxaa inoo ballana siyaasiga daallinka ah oo adiga kula dhashay aniga kaasaa ila dhashay inaad naga dhiciso ood nooga hormarto oo aad naga qabato oo aad karbaashkiisa u tuurto taasaa inoo ballana ummaddu waxay dad noqonaysaa markay iska dhiciso ninka daalinka ah oo nin walba uu hadlo oo xaqa ku hadlo oo nin walba ninka in adeerkiisa uusan dhabarka marsan uu yiraahda isagaa ugu daalinsan hebelna waa la mid anigu haddaan kuwa kale wax ka sheego xaq baan u leeyahay sababtoo ah in adeerkayna ma daayo in habreedkay ma daayo in abtigay ma daayo qof alla qofkii dembiile ah dembiile wey diyaar bay u tahay wallaahi baanaan daawanayn dadka la baabi'inayo iyo dadka la magaranaysaa inta xoolahoodii la boobay gaajada u dhimanayo ma daawan karno de waxaan ku daawanaanaa magaranay ilaahay subxaana wa tacaala markii la weydiiyey nimankii magaranaysaa la weydiiyey markii la weydiiyey nimankii la oran jiray yuhuuda oo loo diiday inay kalluumaystaan markii la weydiiyey kuwii wacdinayey la yidhi lima tacduuna qowman ilaa muhlikum oo mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun waxay yidhaahdeen waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inuu annaga noo dambi dhaafo oo aanu macdiro helno iyo cudurdaar walacallahum yattaquun inay iyagu baqaanna waa suurtagal oo ilaahay ka baqaan oo markaa ay wax maqlaan intaa weeye inta hadalka keentay waxaan la hadlaynaa wax kale maaha waxaanu la hadlaynaa waxa weeye ummadda danteedaanu ka shaqaynaynaa ummaddaas dhibkeedaana dhibaya ummadda waxtarkeeda waxtar noo ah mid xunoo meesha ka caytamayay waa idinka saaray iska dhegaysta warkiin khayr badan baa idiin rajaynayaa ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo ilaahay ummadda ha ka qabto nimanka ku dul nool oo dixiriga ah gooryaanka ummadda ku nool ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dul qabto rabbi subxaana wa tacaala yacni ummaddan xal ha u bixiyo waxaan kaloo rabaa inaan idinku khatimo soomaaliya rajo fiican bay leedahay
meel fiican bay u socotaa. ilaahay subxaanahu watacaala kuwa hadda na haysta kuwa ka fiican hanoo keeno, haddii uusan kuwa ka fiican noo keenin ilaahay iyaga hanoo soo celiyo. rabbi subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa, soomaalidu waxay ku khaldantaa, waxay tiraa ilaahu naga kaxee ninka madaxda noo ah keliya yiraahdaan oo ku joojiyaan. ilaahu haddaad nin ka fiican noo haysid noo keen, haddii aadan noo hayna isaga noo soo celi. wixii ka horreeya isaga ka fiicnaa, wax cusub oo kasii fiican ba rabnaa oo shaxshaha, haddii la waayo isagaan rabnaa, wax ka fiican ba rabnaa. continuation baan u baahannahay of the goodness. wax hadda socda waa wax fiicane inay halkaas kasii socdaan baan rabnaa. marka isaga qof dhaama, ilaahu haddaad noo hayso noo kee, haddaadan noo hayna ilaahu isaga noo soo celi. intaasaan leena maaha khasab inuu isagu soo noqdo. cid ka fiican haddii la helo ilaahay uu noo keen, cid haddaana haysan ilaahu isaga noo soo celi. waddankana meeshu hadda wadada uu saaray wada fiican weeye, mid kusii kaxeeyaan rabnaa, halkaa u kaxeeya. caalamkii oo dhan baa indhaha kala qaaday. soomaaliya soomaaliyaay rabtaa inay dib ugu soo noqoto. sacuudigii baa ka qaylinaya yaan la aadin soomaaliya. sacuudiga masaga awalba imaan jiray soomaaliya, muxuu kasoo doonayay? muu yiraahda maraykanka yaan la aadin, maraykanka hadda la baqayaayo dadka lagu laynaya, haddaa khatar lagu jira la baqaya, donald trump uu leeyay madaafiica la iride, mutaadho yaan la aadin. doofaarnimada ku jirta waad garan kartaan soomaa. carab nimanka ina ku hareereysan cadowga koowaad oo aan leenahay waa kuwa cadowga aan leenahay nimankan al-shabaabka iyagaa fangareeya oo lacagta siiya oo hubka u gada kulli iyagaa nagu fangareeya. waxay diidan yahaan khayr lasoo baxno, khayr yeelano bay diidan yihiin. ilaahay subxaana watacaala ha naga xijaabo sharkooda, dhinacna ha naga mariyo. waa naqaan carab, waa isbaranay, markaanu burburnay waanu baranay. haddana markaanu dhaqaaqno dad kale aan la shaqaysanayna carab wax isku darsamayno, waxay yihiin waa naqaan. ama gabdhaha ha kufsadeen, ama dadka xabsiyada intay ku guraan ha laayeen, ama magarays deerba raggay kufsadaan. wasakh ilaahay subxaana watacaala uu naga shartiray baa degan agagaarkeenna, oo cadow ah, oo soomaaliya duulaan ku ah, oo lid ku ah. sacuudiga xaramkaa nagaga yaal, diintaa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeya wanaagii ma jiraan. cadow ilaahay wey ilaahay. hadda diintiina awal aanu wadaagnayna hadda iyagaaba usoo shaqo tegayo, balaayo la daba wareegayo, oo diintiiba iyaga wixii ah nagu akhriyi jireeno waagii aanu xagga yacni maaragta wixiiba iyagaaba ka dhaqaaqay. ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo meel aad joogtaanba, allah idin barakeeyo, khayr badan baa idin rajeynayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xayaakum allah wabayaakum.